munaasabadan oo ahayd mid lagu sii sadootinayay wafdigii ka socday wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda gaashaan ee ciidanka qaranka ee gobolka Sool ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay barxadda weyn ee Dhoodan ee magaalada Jigjiga. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Soomaaliland, xildhibaan indhaindha iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xiriirka ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad bay sharaf inoogu tahay caawa inaan halkan isugu nimaadno oo aynu casho sharaf u qabanno kooxihii kubadda cagta ee maalinkii shalay ku wada ciyaaray magaalada Jigjiga. Sidaan la socotaan koox ka mida kooxaha Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Sool, oo u timid inay ciyaar saaxiibtinimo ah la ciyaaraan koox kale oo dhigooda ah oo ah kooxda ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa sharaf inoo ah inaan magaalada Jigjiga ku soo dhaweyno kooxdaasi ka socota Soomaaliland, isla markaana Jigjiga inay yimaadaan kuna ciyaaraan si nabadaana ay ku ciyaaraan. Waxaan leenahay bagaanu maanta ku gaarnay isbeddelkan wuxuu noo sababay inaan isugu nimaadna halkan oo aan halkan ku casheen. Waxaan dhallinyarada ka kala tirsan labadan dal ee isugu yimid halkan sidii ay si saaxiibtinimola ugu walaaloobi lahaayeen ama ugu wada ciyaari lahaayeen ciyaar saaxiibtinimo, inaan idinku hambalyeyno aanu idhaahno waa markii ugu horreysay ee tani ay dhacdo. Kolley annagu ka xafiis ahaan waxaan rajaynaynaa inuu xiriirkan sii socon doono. Dhinaca kale ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaalilandna waxaanu ka rajaynaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee ay horeyna ugu sameeyeen inay iyaduna sidaas oo kale xiriirka adkayn doonaan. Xiriirkaas sidaa u bilowday ayaynu innaguna xaggeenna uga adkaynaynaa. Idinkuna waxaa idinka rajaynaynaa innagoo ma garanaysaa idinkoo eegaya waayo aragnimona ka qaadanaya inaan waxyaalo fara badan oon isleenahay waad la qashaqayn kartaa inaan idinkala shaqayno, inaan dhinacyada federeeshinada, tababarada ciyaaraha, iyo wax weliba oo la xidhiira dhaqanada iyo aanu bixin karno oo aynu ku supporti garayn karno inaan idinku supporti garayno, si la mid ahna innagana waayo aragnimadiina inaanu ka faa'iidno oo aynu qaadano ayaanu insha allahu rajaynayna. Arrincooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay hay-adda maalgelinaysay ciyaartani. Sidahan anaguna waxaanu ka shaqaynaynaa anagoo kaashanayna labada wasaaradood inaanu tiimkii shalay ciidamada gaarka ee deegaanka aanu martiqaad rasmiya ugu furi doono gobolka Sool iyo gobolka Maroodi Jeex caasimadda Hargeysa. Anagoo hawsha kala kaashanayna labada wasaaradood insha allah. Horta labadii ciidan baa wada ciyaaray oo farxad gaar ah ay u tahay. Mahadnaqa waxaan siinayaa ciidanka labada madaxweyne ayaa u ah aabo kaayagana marka ciidanka laga yimaado waa constitutional, kiinana waa ogahayo madaxweynihiina deegaanka Soomaalida ayaa isaguna mar walba meesha important ah oo dayn ciidankii hogaaminaya. Labadii madaxweynaha kubadda wada ciyaaray oo labadii ciidan baa wada ciyaaray oo labadii dhallinyaro wada ciyaaray oo labadii dowladood baa wada ciyaaray. Farxadda markaa gaarka ah aniga ii leeda waa taa, maanta isbarashada isbarateen ayaa ka qiimo badan kubaddii aa wada ciyaarteen. Maanta waxaa halka noo jooga oo ciidankii qaranka u jooga oo dowladdii Soomaaliland u jooga inamadii deegaanka Soomaalida Itoobiya ee shalay la ciyaaray inamadii ka socday ciidanka Soomaaliland ee gobolka Sool. Waxa weeye xidhiirkii shalay aynu lahayn mid ka badan bay maanta leen. Qolada dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay martiqaadkiina caawa idin anaga hooya. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Waxaan ka markhaati kacayaa inay muddadii aan la joognay iyo soo dhaweyntii intiiba ay noo qaabileen meeqaamka la isku qaabilo kaugu sarreeya ciyaarto sidaa maanta ciyaartoogay ugu ciyaareen maxaa dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga. Runtii waxaan ballan qaadanay inagana inay kuwa halkan jooga ciyaartii shalay nabadii ciyaartooga ciyaaray inay jamhuuriyadda Soomaaliland iman doonaan insha allah, oo ay ku ciyaari doonaan gobollo badan insha allah aan geyn doono. Runtii waa ballan qaadaanu samaynayno magacaana ku hadlaya magaca jamhuuriyadda Soomaaliland insha allah. Anagu xaggayga way ka go'antay mar walba inaanu qabanno wax kasta oo munaasiba oo lagu fududeynayo isdhexgalka bulshooyinka deriska
marwalba waanu taagana insha Allah waxaan balan qaadanayaa inaan anaguna soo dhaweyn fiican iyo furfurnaan farabadan sameyn doono runtii waxaan u baahanahay marwalba in xuduudada la isu furo oo la iskaashado haddii ciyaaraha tahay noocyada kala duwan iyo insha Allah mustaqbalkana lagu hamiyo inaynu koobab midaysan wada ciyaarno oo runtii aynu yeelano koob inoo gaaro oo sanado gaara aynu ciyaarno insha Allah waa higsinkeena ama fiishinkeena fog insha Allah waynu ka dadaalnaa mar walba munaasabadan caan sharafta ee sidootinta hay'ad ayaa ahay ayaa ka dambeysay kadib markii kooxda gaashaan ee ciidanka qaranka ee gobolka Sool oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Jigjiga ay soo dhameysteen ciyaartii saaxiibtinimo ay la lahaayeen dhigooda magaalada Jigjiga.